بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أبو نكسن دقي استيالي دا وضي رهان تيمبا سودة وادة وركة إذا عبد عدك إسسي خاتم وتكرد قي ستان وجدها سديد سديد دبيع سديد مدالة لأسعانو دينا واحي قيدة وقال واحد ستو سوق الضاوتان تلفشك عالمك درويش تيفي قضو بضا وركة يقعا وقوا وين وحا كميدا ورق راح يقوب اللو ضي قرد عيد دقمان البلد حاوي قولك قدو دوريها قراها الشعب كبارمان كجمهورية دا فضلاكا الصومالية وكرمير كتاكي حرم تقراني قرمة كدقدقا وزير كارميها قدها فضلاكا يدو بيشيسين تحكومة دا فضلاكا الصومالية علي يوسف علي حوش وعفيز كيسا كولان قلية شيوضياشا دقان كوضن يساسين تودا ودوريها قول كبنادر اهنا دقا مقادة مقدشو يوسف حسان جمعان مدالي وكاقابي قلي كولا يسوق من قابين هوين كقران كالصوماليات واركا دبدنا وحا كميدا وهلا الصومالي يتوب يودو قبل لا مريا أنكرا إسرائيل وأغبى شيء إني دي قبل لو دو وهلا حبة جوجنت يدقال كغزاء مركا لازم أغرب ونكسن دق استيال وما لنمس بدي أحتاريق دون عيكو بيغنت هاي تبانكا بشا تطبات سند لباتر لباتر يا فرنتا سواحا ينقض بضا وركا إيا عد عدك أساسي خاتم واوين هاتا نكسور دواد قضا بضا سيف وقرا فالحسان weerar raxiy ku bilowday ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawiye gobolka Gedo faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Sabir Saciid Xidig weerar kala duwan ayaa ka soo baxay weerar raxiy ah oo xalay lagu qaaday saliga booliska degmada Beled Xaawiye gobolka Gedo kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac raxiyada oo ahaa bambooyin ayaa waxa lagu eekeyay saliga halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarka halka ay ku dhaawacmeen afar kale sida ay noo xaqiijiyeen ila wareediyo ku sugan goobta askariga booliska ah ee dhintay ayaa waxa lagu magacaabi jiray Bilahu Fuud wuxuuna sidoo kale hore u soo noqday gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo ibnaha weeraray saliga ayaa sidoo kale la soo wariyay inay goobta iskaga baxsadeen waxaana haatan soconaya baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha amniga sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyay Beled Xaawo ayaa waxaa inta badan weeraro gaadma ah ka fuliya dagaalamayaasha Al-Shabaab balse ma jiro weli wax war ah oo ay kooxdu ka soo saartay weerarkan Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab waxaana sidoo kale socda hawlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland dumiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta qaranka ee gurmadka degdegga faahfaahinta warkaasi waxaa faaqiday Maxamed Galeed gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Madobe oo kormeer ku tagay xarunta qaranka gurmadka degdegga waxaan warbixin dhameystiran ka siiyay hay'adda shaqada gudoomiyaha Maxamed Macallin intaa kadib gudoomiyaha golaha shacabka ayaa mas'uuliyiinta hay'adda sidna uga mahadceliyay sida hufan ay bulshada ugu adeegaan sida kale wuxuu kula dardaarmay in dadka ugu gurmadaan si wanaagsan waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka ah ummadda Soomaaliyeed u haysaan waa sida aad u sheegtay waagii aan idin imaanahayeen xaalad xasaasi oo aad ula soo jirtay ra'yiga aniga iyo ummadda maartay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay gurmad fiican la helay waan lagu guuleystay aad maanta way idin soo booqday mar labaad maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen inaan ogaado meel waxa meeshii wax idin marayaan iyo xeelaha baahayn ku jiro iyo wixii qabsoomay iyo sida xaaladda tahay inaan ogaado naftirkayga maartay taladayda aan bixiyo waxyaalaha aan arkayo in muhiimad gaar ah la siiyo aan arkay in maartay inaan hay'adda dhaxdeed aan ku sheego aniga ummada Soomaaliyeed ee caalamka la wadaagayo runtii marka hore aniga ku hadlayo magaca Soomaaliyeed magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaciiga dadkii darad meeshan ku halaagsamay horeyn waa ugu tacsiyeeyay haddana mar labaad maadaama hay'addi maareynta masiibooyinka la joogo mar labaad waan tacsiyeeynaa dadkii dhaawacmay Allah caafiyo intii ku dhamaatay Ilaahay jannada firdaws ugu bishaareeyo adawgan ummada Soomaaliyeed diigada halaarsay Allah ka qabto warbixintii runtii aan dhageystay aad baan ugu qanacay dadaalka aad sameeyseen wax fiican aad sameeyseen wakiiliye waxaad u baahantahay in ilaa idin ku caawiyo dawladda Soomaaliyeed iyo caalamka in idin ku gacan siiyaan bisba loo baahan yahay laakiin warbixintaad isiiyeen runtii aad iyo aad aan ugu farxay runtii qaraxii warbixinta aan ka dhageystay gudoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta masiibada maareynta masiibooyinka dhaawacmay dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin dhimashada maartay 39 inay tahay dhaawacan 200 ka badan yahay hantida ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso
وحكالا رنتي أنا هذا وفر هي جوابه اللي بحيي مددي كومنيت خسارها أنت سلوق قياسي ولا بحكالا إيش يعني دد ولا عن الهيلين أو ولا مكان إن الجيران إلى عفر قفوة ولا لكن رجل هو بالهين إن الجيران وأرضنتي ما ملك ويسو قدبيين dad kaasno waxa laga yaabaa inay dhinteen oo hilibkoodu gurmay ama meelaha ku dhaqarsmeen aan laga yaabaa marka amba dhaawacyo maartay wili aan la aqoonsan inay ku dhex jiraan laga yaabaa kuwaasna waxaan leeyahay hal raadiyo ila maartay la si nafta loo qusiyo maartay loo ogaado meel ay ku maqan yihiin taan saasan u soo jeedinaya waxa kale runtii warbixinta aan ka dhageystay in dadkii dhaawacmay gargaar loo fadhiyay isbitaal la geeyay dhaawacyo lacag loo qeybiyay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah taasna maartay waa aad aan ku mahadcelinayaa waxaan u baahanyeen in la sii wado maartay maadintii isbitaal ku jiraan dhan waxaan uga baahanyeen in baxnaano ay u baahan yihiin waxaa lagu qiyaasay hantada meesha ku burburtay nus milyan taas naftirkeeda arrin aad u culus waay burburkii iyo hantidii meesha maaragtay saas ku noqotay dadka dhabkaas gaaray ay naftirkooda runtii gargaar ay nooga baahan yihiin yacnii nus milyan soomaaliya maanta waa iska tabaraysan tahay qofkii maanta hantidii sidaas u baabacday naftirkiisa in fiiri gaar ah loo yeesho ya runtii aad iyo aad yaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed la isugu gargaaro waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda talaabada ay qaaday sida degdeg ah u qaaday ilaa 500 kun in maartay oo dollar inay maartay gargaarka isla markii ku kabtay oo maartay u soo gurmad ahaan u bixisay taas maartay xukuumadda ugu mahadcelinayaa marka taas warbixintii aan ka dhageystay ya maartay hay'adda madaxdeedii iyo runtii hawlwadeenida dhan inay maaragtay sidii tafaatanay dad u sheegeen aadan ugu mahadelinayaa wax fiican la qabtay waxaan leeyahay hay'ad kaligeed dhaqaale meel u taalo kaadmikeed meel u yaalo malaha waxaan leenahay dowladeena Soomaaliyeed dad talaabo fiican ay qaaday yaani caalamkan waxaan leenahay gurmad degdeg ah in la soo gaaro hay'adan maaragtay arrimaheedii gacan buu laga geysto marka baahid intaas kaliya ma aha waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta yacni ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay waxaa jira dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaabo u baahan tahay oo taagan ayaa jira waxaa ka mid ah waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku haayo isdilaayo burbur badan soo maray in maalmo labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan aad iyo aadan ugu xumahay meelo badan arrintaasi ka jirta meeshaad ugu dambeysay oo ugu foolxun waxa laga sameeyey lala yaabin yahay waa magaalada Luuq dadka Soomaaliyeed haday hataa isdilaan oo dagaal ka dhaxo dagaal waa dhacay malmar laakiin foolxumada meesha dheeriba ah in dadkii guryahoodii yacni ganacsigii guryihii deegaanka la baabi'iyo dab la qabsiyo la baabi'iyo oo magaalooyinka waaweynaa weliba arrintaas aad iyo aad aan ugu xumaanay marka waxaa lana soo sheegay mas-uulina ku maqan meeshaas helabaana ku maqan wasiira ku maqan waxaa kale hoggaaminaya wafdi ka socday dowlad goboleed Jubaland gud madaxweyne ku xigeenkii hoggaaminayo wafdigaas oo dhan waxay fadhiyaan Luuq waxay noo soo sheegeen in dadka barakacayeen ilaa 10,000 ka badan yihiin dadka barakacayaasha noqday oo guryahooda la gubay ama deegaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay odayaasha dhaqanka u dhaliisaasiintooda faafanta warkaasi waxa weeyay Sabir Saad Xidid wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa xafiiskiisa kula yeeshay kulan kala warqaadasho iyo isxogoreysi ah odayaasha dhaqanka awdal oo soo gaaray caasimadda Muqdisho iyo siyaasiyiinta ku metesha golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya odayaasha dhaqanka awdal ayaa wasiirka arrimaha uga warbixiyay xaaladda dadka iyo deegaanka awdal iyaga oo muujiyay jacaylka ay u hayaan dowladnimada Soomaaliya dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa qaybaha bulshada ee awdal ku ammaanay wadaniyadda iyo sida ay mar walba u difaacaan dalka iyo dadka waxaana uu adkeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga reer awdal iyo dhiirigelinta isku haynta dalka iyo midnimada bulshada iyo mid dhuleed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madala ayaa ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabiyeen hoggaan weynaha qaranka Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa ka qayb galay kulan duco iyo barardiiq ay haweenka qaranka Soomaaliya hooyo u hil qaranka u sameeyeen shuhadadii toddobaadkii hore ee kooxaha qabarta ku xasuuqan xeebta liida degmada Cabdicasiis magaalada Muqdisho duqa Muqdisho ayaa ku amaanay haweenka Soomaaliya doorka ay ka qaateen taageerida ciidanka qaranka Soomaaliyeed
iyo dagaalka lagu la jiray kooxaha khawaarijta isagoona sheegay in ololaha hooy u hili qaranka laga rabo in uu gaar meel waliba isaga kooxaha khawaarijta lagu la dagaalamo gob waliba weynkan ayaa aada uga dhiidhiyey dhacdadii kooxaha khawaarijta ay ku xasuuqeen toddobaad ka hor shaab aan waxba galabsan oo ku sugnaa xeebta liida degmada cabdixasiis iyagoona ballan qaaday in ciidamada qaranka ay uga can ku siin doonaan dagaalka ka dhanka khawaarijta munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir mudane maxamed diiri yabo madaxda haweenka soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol ururada haweenka degmooyinka gobolka banaadir cabdiweli xasan agaan raadiyo t v ga ssa khaatimo muqdisho baahalaha soomaaliya iyo etoobiya ayaa dib uga bilaabanaya ankara wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga hakan fidan ayaa shaaciyey in etoobiya ay si rasmi uga uga codsan doonto soomaaliya helidda deked kadib markii la xaliyo khilaafka u dhexeeya soomaaliya etoobiya sabab u ahaa heshiiska ee etoobiya la gashay maamulka iskiis madax bannaanida ku dhawaaqay somalilan sidoo kale waxa uu sheegay in etoobiya aqoonsan doonto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya taasoo ka dhigan in etoobiya ay ka laabatay heshiiskii is-afgaradka ee la gashay maamul isku sheegaa somalilan hadalka wasiirka arrimaha dibadda turkiga oo toddobaadkii hore safar ku tegay addis ababa ayaa muujinaya horumaro laga sameeyey dhexdhexaadinta uu turkigu ka dhex wado soomaaliya iyo etoobiya iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda ay dib u bilowdaan wejiga labaad ee wadahadalka labada dhinac ay gogoshiisu fidsan tahay ankara shacabka soomaaliyeed ayaa isha ku haya tallaabada ay qaadi doonto soomaaliya markii ay etoobiya ka codsato in la siiyo qayb ka mid ah badda soomaaliya iyadoo ay shacabku ay ku garab istaageen madaxda dowladda markii ay kasoo horjeesteen heshiiskii badda ee dhex maray etoobiya iyo somalilan israa'iil ayaa aqbashay inay dib u bilowdo wadahadalada xabad joojinta dagaalka khaza israa'iil ayaa khamiista aqbashay inay dib ugu laabato wadahadaladii xabad joojinta dagaalka khaza kadib markii ay dalbadeen maraykanka qatar iyo masar si ay u gaaraan heshiis lagu dhammaanayo dagaalka iyo sii daynta inta harta ee la haystayaasha iyo maxaabiista warqoraal ah oo si wada jira u soo saareen khamiistii saddexda waddan ee dhexdhexaadinta waday ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii lasoo gebgabayn lahaa heshiiska xabad joojinta islamarkaana la sii dayn lahaa iyo in gargaar deg deg ah oo dheeraad ah la gaadhsiiyo khasa dalalka dhexdhexaadinta wada ayaa sheegay inaanu jirin wakhti intaas ka badan oo lasii lumiyo ama marmarsiyo dheeraad ah oo dib loogu sii dhigo wadahadallada waxay sheegeen in la joogo xilligii la sii dayn lahaa la haystayaasha islamarkaana ay bilaabi lahayd xabad joojinta iyo hirgelinta heshiiskani waxay ugu baaqeen labada dhinac inay dib u bilaabaan wadahadallada 15 Agoosto oo ka dhaca dooxa ama qaahira xafiiska ra-iisul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu ayaa sheegay goor dambe oo khamiistii ah in israa'iil ay u diri doonto kooxda xaajoodyada u qaabilsan marka la gaadho bisha Agoosto 15-keeda goobta lagu heshiiyey si ay u soo ogolaanadaan wadahadallada soo socda ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay xamaas oo sheegaya inay wafdi u diri doonaan dhanka kale ciidamada cusub oo maraykanka ah ayaa soo gaaray bariga dhexe kuwaas oo loo qoondeeyey inay ka caawiyaan israa'iil inay ka difaacaan weerarada suurtagalka iiraan iyo taageerayaasheeda gobolka ku sugan dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan ku kusoo akhmiilayaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa ka dhegeysanaysa idaacadda codka ssa khaatimo warka waxaan idin akhrinayaa anigu cabdiweli xasan aagaana warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.